صلواتك قولها إلهي سميع سفينينا عبور ونقسى محجروب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halkan waxaan u qabaneynaa dariskeenii taxanaha ee liibaanta islaamka waa 10:14 waxaynu wadnay salaadaha iyo xaalkooda waxaynu maanta ka hadlaynaa as-suraada dharka la xidhanayo salaada marka la tukanayo dharka la xidhanayo baynu gelaynaa dharka la xidhanaya waa wixii ku astura ee jirka qariya ee awrada asturaya awrada waa ta inuu ka soo hadalay haba ahaadoo sheyga shey ciriiriya maraduu xidhanayaa haddaba hadduu yahay maradu ay khafiif tahay la xidhanayaa waxa weeye oo khafiif maxaa la yidhaahaa waa marada marka jirka laga garanayaa casaantiisa iyo madowgiisa midabkii dusha marka laga eego markaa salaadu ku ansixi mayso taka maradii jirkii la arkayo isagoo qofkii huwan oo maradu khafiif tahay salaadu ku ansixi mayso salaada maro qura waa lagu tukadaa sidaa horeynoo ku soo martay xadiiskii salama binul akwa saxaabiga allah ka raali ahaade abaa hurayra waxaa laga wariyey ilaahay raali ah ka ahaade rasuulka ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa la weydiiyey salaada maro qura ma lagu tukanayaa baa la yidhi rasuulallow wuxuu yidhi nebigu oo midkii waliba dadku iska sabool buu ahaa beriga oo waxba badan lama haysan dadka badankiisu oo qofkiinba miyuu helayaa laba mare buu yidhi laba mare miyaa ka siman tihiin macnaha waa ku ansaxaysaa mare qura hadday cawradii asturto rag iyo dumarba cawradooda waynagii soo sheegnay xadiiska muslim baa wariyey iyo maalik iyo culimo kale waxaa sunnaa inuu ku tukado laba maro iyo wax ka badanba hadduu haysto waa siinad waa quruux oo isu qurxiyo ilaahay intii u suuroobi kartee dhar u xidhan karo cabdullaahi binu cumar waxaa laga wariyey isagii aabihiiba allaha ka raali ahaadee rasuulka ilaahay wuxuu ka wariyey nabadgeli iyo naxariisi korkiisa ahaatee nebigu wuxuu yidhi haddii midin ka midi tukanayo ha huwada buu yidhi laba maro ilaahay buu yidhi baa ku xaq leh in laysu qurxiyo imika cid madaxa haddaad u tegayso ama cid qaabilayso dee maryahaga wanaagsan baad xidhanaysaa markaa ilaahay baad hor taagan tahay markanaad tukanaysana markaa maryahaaga kuwa ugu wanaagsan xidho haddaanad laba maro lahaynna oo googuudha u yaha ama maro ama macawis hoosaa ka xidho ha guntado oo cawrada ha ku asturo ninkii baa imika laga hadlayaa ama dee qofkii dumarahaba yaanu isku duuduubin dharka sida yuhuuddu nebiga xadiiskiisiibaa socdaa sida yuhuuddu isugu duubto oo dharkaysaa isugu maraan markay huwanayaan salaadooda xadiiskaa dabaraani iyo beyhaqi baa wariyey waxaa kale oo la doonayaa salaadda marka la galo oo arkaanta ka mid ah ama shuruudda salaadda ay ku ansaxayso in qiblada la qaabilo waxaa la shardiyaa salaadda asxaadeeda masjidka xaramka in loo jeediso xaggiisa dhinacuu kaa xigo marka salaadda aad tukanayso ilaahay baa yidhi qur-aankiisa liqowli illaahi tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaysu maa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah aayadda suuratulbaqara 144 baa ilaahay ku sheegay wuxuu ilaahay yidhi wejigiina u jeediya dhinaca wini ka xigo mar haddii aanad kacbada markaa joogin oo ku dhoweyn dhinacay kaa xigto u tuko masjidul xaraamku dhinacuu kaa xigo innaga waa inaga waqooyi iminka u tukana meesha aad joogtaanna ilaa qibladu dadka afarta dhanba waa lagaga soo tukanayaa oo qoloba xag bay ka xigtaa qolo waqooyi bay ugu tukanaysaa
olana qoraxdhaac bay ugu tukanaysaa, olana hawd bay ugu tukanaysaa oo ay ka xigaan xaggaashishee waqooyiga, olana qorax ka soo bax bay ugu tukanaysaa. Afarta jihaba muslimiinta joogtaa markay salaadda tukanayaan, cidiba xaggay ka xigto bay ugu soo tukanaysaa. Marka dhinac ciise u jeedisa baa la yidhi, waa suuratulbaqara 144. Baraa waxaa laga wariyey saxaabiga allaah ka raali ahaa, wuxuu nebigaanu la tukannay nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Baraa binu caasib weeye 16 shahran ow 17 shahran, 16 bilood markuu madiine tegey, maka ka tegey 16 bilood ama 17 bilood baanu beyt almaqdas u tukanaynay buu yidhi. Waa qiblada shaam buu ku yaal, waa beyt aqalka barakaysan. Dabadna waa nala ka jeeshado xagga iyo maka u jeeshadaaliyo markaanu intaa tukanaynoy kacbada. Xadiiskaa muslim baa wariyey, waxa weeye kacbada qofka u jeedaa ee arkayaa ee markaa masjidka ku jira ee kacbadii arkayaa, isiyada waxaa waajiba inuu iyada nafteeda u jeestaa xagga masaajidka. ila masaajidka buu ku guda jiraayee, masaajidka ugu dhiiso dhul baanad ka arkayne, dee dadkan ku ag jooga ilaa waa cidhiidhi oo waa la buuxinayaaye, unbaad eeganaysaa. haddii aad arkayso kacbadana iyada waynad qaabishaa oo iyada nafteeda eegtaa. laakiin qofka ka fogi, inkastaba ha u jiree xagga ay ka xigtaad u tukanaysaa. sidaas waa sida aad qofku kari karayo. ilaahay kuma kallifo qofna, sida qur-aanka lagu yidhi waxaanu kari karayn. walaa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waxay karayso unbaa cibaadada lagu waajibiyey. abaa hurayra waxaa laga wariyey allah cabdiraxmaan binu sakhar ilaahay ha ka raalli ahaadee, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nabadgelyo iyo naxariis korkiisa qaala, wuxuu yidhi maa bayna almashriq waalmaqrib qiblatun, qorax ka soo baxayo qorax u dhaac qibla ah. waataynu jeegaynado waa jihooyinka oo ninba xagguu ka xigo, dee kacbadu dhulkan ay ku taalo oo dee qoraxdu xaggaasay kaga soo baxaysaa bariga, xagga galbeedna way u dhacaysaa. markaa cidiba xaggay ka joogtay kaga tukanaysaa, oo iyadu mashriq iyo maqrib bay u dhaxaysaa. maa bayna almashriq waalmaqrib. ibni maaja iyo tirmiidi baa wariyey xadiiska, waa xadiis xasana. haddii ay qibladu aanay kuu muuqanayn maxaad yeelaysaa, qibladu haddaanay kuu muuqanayn oo aanad arkayn maxaad yeelaysaa. qibladu qofkay ka qarsoonto oo ay kaga qarsoonto dhulkiibaa daruur jiq noqday, oo meeshiibaa la garan weyda qiblada. ama madow baa jira fara badan, waxaa waajib ku ah qofka tukanayaa inuu dadka meesha hadduu cidi joogto su-aalaa, oo qiblada markaa weydiiya hadduu isagii garan waayo jihaday ka xigto, waa inuu weydiiyaa dadka cid tusiisa. haddii uu cid waayo uu wax weydiiyo cid la joogo, waxa wuu dadaalayaa jihaduu islaaho way kaa xigtaa buu dadaalayaa, waa qof socota ah oo meelaanu deganayn dee ka tegado dabada dhulkii ama madowbaa yima ama daruur baa qarisa dhulkii, markaa waa ka guraysaa meesha uu islaaho halkaasay kaa xigtaa buu u tukanayaa. salaadiisuna waa saxiix. markuu salaadii ka baxay hadduu ogaado qibladii ma markaa soo celin maayo salaadii, qibladii haddii eliyo ma ahayn xaggaas qibladii, ama uu ogaado isagu sooma celinayo. sidii bay kaga ansaxaysaa. ilaahay waa dadka uu naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. haddiise waa intuu salaadda ka baxay hadduu ogaado salaadii soo celin maayo, haddii intuu salaadda ku jiray ay qibladii uu ogaado ama cidu shagto ama isagii garto, xaggii buu waa wareegayaa oo waa u jeedsanayaado, dee wejigiisiibuu qalibaya xaggii buu u jeedsanayaa qibladu ahay. salaaddana goyn maayo, waa wareegayaa uun. hadduu xaggaa u jeeday waqooyi oo le qibladii waxay kaa xigtaa xagga qorax ka soo bax, sidaasuun buu u dhaqaaqa yacni u jeedsanayaa qorax ka soo bax. haddii la yaha galbeed bay kaa xigtaa qorax dhaac, xaggaasuu u jeedsanayaa. haddii la yaho xagga dambay kaa xigtaa ee dhabarkaaga, wuu jeedsanayaa uun. salaaddana goyn maayo oo salaad dambe xidhan maayo, saasay ugu ansaxaysaa. waxaa u daliila xadiis laga wariyey cabdullaahi binu cumar ilaahay ka raallada isagii aabihiibe cumar binulkhadaab, wuxuu yidhi dadkii oo tukanaya salaaddii subax
أي ميلك تكاني المدينة بوحى أوي وبا ننو يمي وقولا النبي قال لك تكاني لو مساتك كالي كنت تكاني النبي قال لك تكاني باو يمي إلا مساتك دبرن بيلا هاي المركز مدار كوكو صوبة المدينة نباو يمي يو وحو يري وار صلاة حليتو أن النبي صلى الله عليه وسلم حلا قرآن لقو سودة شيئي قرآن با حالي لقو سودة شيئي او وحال عمري انو كعبادي او جيستو بيت المقدس لقا جيستو او حقي كعبادي او جيستو حقي مكا مركاسا دادكي وريقي بوري دادكي ولها دايي نيك خونيكي نبي قلل سودو كدي وصلاة صباح مركاسا دادكي ساسم بلو جيستي لقا بحين صلاة دي او نيكي او دنبيي يسابك او دنبيي يومبا إلا ما كي مركا واحد كاحكتا هود هود بوم بوتشستي إلا غفل با كيو دمبيي يوم باو هوريي سب كيو دمبيي مركي هوري باو دمبيي وشي ياشو الشام بي مركو دو تشيدن يو غوي حقا سيو تشيستين كعبر أمون بخاري يا مسلم با حديث كاوري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوات يقولك إلهي سمين سفينينا أبو ونقسى محدودتا.